maanta ay taariikhdu tahay 4/9/2023 waxaan tariska qaybta booliska gobolka Jubada hoose ku soo bandhigaynaa niman burcad ah oo aadeystay in ay baartaan ama dhacaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo nimankaasi waxa ay ku hoysan yihiin bistoolado waxaana lagu kala magacaabaa محمد اسماعيل عيسى iyo عمر داهر عيسى waa laba nin oo dhalinyaro ah oo ah dadka ku nool magaalada Kismaayo kuna dhashay labadaas nin waxay ku hoysnaayeen laba bistooladood oo ay ku baarinayeen dadka waqtiyada habeenkii ah waxa Ilaahay mahadiisa in isbuucii hadda aan soo dhaafnay ay socdeen howlgallo ay ka wada shaqeynayeen ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo kuwaasi oo lagu baacsanayay dhammaan tuugada waqtiyada habeenkii ah dadka waxaan la jiray magaranaysa dhacayso iyo kuwa al-shabaabka waxaa suurta gashay labadii bisha sagaalaad 2023 in waxaan la jiray magaranaysa gacanta lagu soo dhigay maxamed ismaaciil ciise oo ku hubeysan bistoolad kaasi oo dhac ka geysanaya xaafadda kiboora magaalada Kismaayo waxaa soo qabtay ciidanka booliska oo howlgal ka sameeyay xaafadaasi gacanta lagu soo dhigay bistooladana ay tahay mid aan idin muuqata ninka dhalinyarada iyo nin kale oo baxsada oo la yiraahdo Cumar Daahir Ciise labadaasi waxay ku weesnaayeen laba bistoolood bistooladii mid ka mid ah waa midan hadda gacanta ku hayno ninka kalena gacanta ciidamada amniga uu ka baxsaday waxaan rajaynaynaa inaan sida u dhaqsiyaha badan inaan soo bandhigi doono kanna waxaan rajaynaynaa in la marin doono waxa uu mudan yahay in sharciga la waafajiyo waxaan horgeyni doonaa maxkamadaha waxaan la gudbin doonaa hadduu Ilaahay raado maxaa la jiray magaalada goobaha cadaaladda waxaan kaloo sheegayaa dhammaan ummadda reer Kismaayo in ciidamada amniga ay muuqato shaqada ay qabanayaan habeen iyo maalinba ciidanka waxay u taagan yihiin badbaadada shacabka iyo waajibaadkii la faray u eegmatay ummadda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland in maxaa la jiray magaalada amniga ummadda reer Jubaland si maxalliga magaranaysa wanaagsan looga shaqeeyo sida aad arkaysaan shaqadii ciidamada waa taasi muuqata way mana joogsanaysa way sii soconaysa sida wadajirka ay u wada shaqeynayaan ciidamada amniga ay isu dhawaashaan ciidamada ay u wada shaqeynayaan ayaa suurtagelisay in tuugada meel ay ku baxsadaan la waayo waxaan rabaa dhammaan cid walba oo ku howlan inay fildambiyeed ka geysato gudaha magaalada Kismaayo noocu doonaba ahaadeen inay ogaadaan in aan ku fiirineyno inda kuwooda ka maxalliga magaalada ka dheer ciidanka amnigana uu si maxalliga ka foojigan ayaga sida ay u shaqeynayaan u shaqeynayo ayna ku guuleysan doonin waxa ay doonayaan inay sameeyaan cid walbana waxay ka soo hormuuqan doontaa ciidaha cadaaladda ka soo muuqan doontaa maxkamadaha ayaa la geyn doonaa sharciga maxalliga magaalada iyo fardambiyeedka ciqaabta ay galeen fardambiyeedkeeda ayaana lagu soo oogi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo